saraakiishii ciidamada ee ku heybta ahaa Cabdicasiis lafta gareen oo mid guryaha loogala soo baxay lana toogtay ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gabi ahaanba la burburiyay isla markaana haatan loo qorayo in ay noqdaan booliis iyo military ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. xaalad adag oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo wasiir ka tirsanaa xukuumadda Siciidani ee Puntland oo isdilay kadib markii uu xilkiisii waayay. soo dhaw daawade haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeenu uu soo gaaro like muuqaalka soo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay ku soo waramayaan in saacadihii ugu dambeeyay argoosi xooggan uu ka dhacay magaalada Baydhabo kadib markii xubno markaasi ka tirsan ciidamadii dhawaan qabsaday ee dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ahaa ay gabadfallo xooggan la sheegay in ay ka geysteen magaaladaasi Baydhabo. si gaar ah ciidamo careysan oo habeeleed u abaabulan isla markaana ku jiray ciidamadii mucaaradka Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeday lafta gareen ayaa waxa lagu soo waramayaa in xalay ilaa saacadii ugu dambeeyay ay guryahooda kala soo baxeen ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen isla markaana ay guryaha inta kala soo baxeen mid ay u toogteen. xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah beelaha aadka u careysnaa ee lafta gareen ka soo horjeeday saraakiil markaasi hogaaminaysa ciidankooda ay beegsadeen si qabiil ahaan maadaama ciidamadan ay ku heyb ahaayeen madaxweynihii meesha laga saaray isla markaana sida aadka dadka u caburiyay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. guryahooda ayaa lagala soo baxay waana la toogtay. saraakiishan ayaana waxaa sheegay in muddo dheer ay ku soo jireen la dagaalanka al-shabaab hase ahaatee markan loo beegsaday in ay ku heyb ahaayeen oo kaliya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. ciidamada dhibaatadan ama dilkan geystay ayaa waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan qaar ka mid ah beelihii careysnaa oo ay ku jirto beesha Eelay iyo beel kale oo markaasi haatan aanan magac dhabi karin kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen ciidamo ku heyb ah in ay toogtaan saraakiishii daacadda u ahaa xilligii uu shaqeynayay Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ka soo jeeday beesha Xariin. qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Xariin ayaana dhacdadan si aad ah oo cod dheer ah kaga hadlay iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay arintan argoosiga ay ka socota magaalada Baydhabo. madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaana waxaa la sheegay in amar ku bixiyeen in la soo xirxiro raggii guryaha kala baxay saraakiisha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. sidoo kale xogaha la helayo ayaa sheegaya in dadka sida aadka dhacdadan uga xumaaday uu ku jiro Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan madaxa nafuran oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh waxaana uu si weyn u sheegay inuu kaga xun yahay isla markaana uu doonayo in dhammaan raggii falkaasi geystay maxkamad ciidan la keeno walow saraakiisha beeshiisu aysan ku jirin qabaa'ilada iyo saraakiisha argoosiga u geystay beesha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. arintan ayaana ugub ku noqotay isla markaana dad badan ay si aad ah uga calol xumaadeen maadaama dagaalkii uu soo dhamaaday laakiin haatan ay dib u bilaabatay beegsi iyo argoosi qabiil. dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabi ahaanba waxa uu amar ku bixiyay in la baabi'iyo ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwaas oo dhawaan ay soo ifbaxday inay daacad u noqdeen hogaamiyihii laga taqalusay ee lafta gareen. waxaana haatan ciidamadaasi gabi ahaanba la sheegay in la baabi'iyay haatan loo kala qorayo inay ku biiraan booliska iyo ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. number ciidan ayaa loo sameynayaa waxaana ay si toos ah kaga amar qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya. ciidanka daraawiishta ayaa waxa ku jiray kuwa muddooyinkii dambe daacad u ahaa hogaamiyihii lafta gareen ee markaasi muddada ku dhow 7 sano soo xukumayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. ugu dambeyntiina daawadayaal wasiir ka tirsanaa xukuumadda Puntland ee Siciidani ayaa waxa uu isdilay kadib markii xilkiisii uu waayay. xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in wasiir ku-xigeenkii amniga dowlad goboleedka Puntland uu isdilay isla markaana uu tooreeq dhuunta iska galiyay kadib markii xaalado adag ay soo wajaheen isla markaana xilkii uu Puntland ka hayay laga qaaday. arintan ayaa si aad ah hadalhayn uga dhalisay gabi ahaanba deegaanada Puntland iyo qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida waxaana si aad ah waxa la isaga weydiinayaa sida wasiirkan ay xaaladda adag ugu timid isla markaana uu tooreeyda isku galiyay. wasiirkan isdilay ayaa la sheegay inuu soo noqday wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda amniga ee Puntland
waxaana lagu magacaabi jiray Cabdiweli Maxamed Yuusuf Caynaanshe. maanta ayuuna isku dayay in uu isdilo oo magaalada Garowe isku dilo. marka ay sheegay in markii la qabtay falkaasi uu isku dhuftay tooriiq qaybta surka, taas oo keentay dhaawac halis ah inuu soo gaaro. waxaana si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka guud ee magaalada Garowe, halkaas oo haatan lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad.